guddidan kamid aha horta xeerku waxa weeye laba xeer marka xeer 91 leegana waa saddex xeer oo la isku guray ba xeerki cod bixiyayaasha ki guddida doorashooyinka iyo in muxuu aha xeerki in ururada iyo asxaabtiya siyaasadda wax badan buu taabanaya waana ilaa 300 oo bog meelahaas ku dhow yahay wax yar ba ka dhiman marka labadooda la isku daro xeerka imika laba cishaan haynay labada cishaan haynay waxaan ku aragnay waxyaalo badan oo filiqsan oo u baahan in laga shaqeeyo dadka qaarna waxay u haystaan xeerkan in loo soo sameeyay haddii waxba la iska qarin maayo in loo soo sameeyay cid gaar ah hawlo loogu fuliyo ayay dadka qaar u haystaan oo waad arkaysaan de media waxa ka socda laakiin anagu xeerkan waxaan u haysanaa xeer qarankooda leeyahay marka qaran noqotana dawa wax loo sameeyahay somaliland oo dhan baa usman marka xeer la samaynayana waxa lagu qiyaasaa midday ilaa hal qarniya oo waa xeer il ballaaran baa lagu eegaa si cid waliba xuquuqdeeda u eegato marka xeerkan labada gole waxa loo sameeyey in ay check and balances ku sameeyaan oo marka dawladda bini aadan bayna kitaab maahay marka qoladaas gola wakiiladu wax soo sameeyay guursida hadii goor uga dambeysa xeerkana waa xeer masiiriya wuxuu taabanayaa qof kasta oo muwaadina codbixiyaashii buu taabanayaa wuxuu taabanayaa guddidii doorashooyinka oo ah garsoor wuxuu taabanayaa ururadii siyaasadda asxaabtii qaranku taabanayaa doorashadii madaxtooyada ku jirta marka waa xeer si ballaaran loo eegaya ayuu noqonayaa dadka halkan moodaya in xeerkan loo soo sameeyey cid gaarana madaxweynuhu soo jeedintuu sameeyey ee odayaashii guddidaha isxilqaamay ay u soo gudbiyeen madaxweynuhu wuxuu yidhi ha la waafajiyo shuruucda qaranka madaxweynuhu dad baa madaxweynaha wanjala oo yidhahda madaxweynuhu wuxuu soo gudbiyey taladii odayaasha madaxweynuhu taladii odayaasha hadduu soo gudbiyey labada gole ayaa xeerka u sameeya waddanka wuxuu yidhi waajibaadkiina dastuurkaa ka guta shuruucda waddankana waafajiya buu yidhi madaxweynuhu halkaasuu ka gaara madaxweynaha markaa way ka dhantaa waxay u taallaa oo imtixaan ku tahay waxani golaha wakiilada iyo golaha guurtida waa imtixaan imtixaanka markaan ku leeya waxa weye saxiid baa looga baahan yahay inay waafajiyaan dastuurkii waddanku lahaa dadku iyo qalad fahmi marka waxaan ku soo ururinaya waxa weeye in xeerkan insha allahu intii aragti waxaa layidhaaho garashana hanagu cadaabin baa lai eexna hanooga tegin intii garashadeeda ay tahay in aanu saxnay insha allahu tacaala ayaan intaa kaga baxaya halkan erey kalean doonaya inaan ka idhaahdo mudanayaal naga mida oo waxaa jira guddoomiye saleebaan yidhaahda roob buu dhigay iyo dib buu dhigayaa iyo imika mudane waxaan arkay lahaa ciyaal buu dhiibeeyo ururo wata waxaan u sheegayaa kuwaa aan saaxiibka nahay adeerow adiguna waxaad matashaa deegaan anaguna deegaan baan matalnaa nin nin wax dheer ma jiro hanjabaadda qarankaa laga daayay hanjabaadda qarankaa laga daayay iyo fawdada iyo buur baan fuulay ama banaan joog ama buur baad fuulayo annagu aqalka madaxtooyada laba tallaabaan u jirnaa adna buur sideetan kilomitr arkaysa u jirtaa ayaad ku hanjabaysaa baan leh adeer haloo tulo qaranka isku filnow isku kalsoonow midna waxaan leeyahay golaha guurtidu maanta ma wuxuu dooranayaa madaxweyne ma 97 baynu joognaa hay-adda shaqaalaha lagu dooranayay in madaxweynaha ee baarlamaanku dooran jiray adeer ummadda u footaysa madaxweynaha waxaan leeyahay nimanka halkan ka xiiqsan ummadda codka doonta hadalkiina wanaajiya dee sidii dad wax doonaya u dhaqma xeerkan idima khuseeyo reerna ma khuseeyo qaran buu khuseeyaa guurtidana maanta madaxweynaha laga dooran maayo golaha wakiiladana laga dooran maayo shacabkaa dooranaya adeer shacabka saa u kasban lahaadeen nuoloobaaday kuu taallaa halkan marin habaabinta ka daaya iyo hadalka turjumi sida xunaa u turjumaysaan idinkoo xildhibaanaa ka waantooba baan leeyahay oo isku kalsoonaada way xildhibaa laakiin odayga hadlayay guddideedu ka mid yahay waxa weeye ninku markuu guddi ka mid nahayna adeer kitaab jaamacan ku wada dhaaran laakiin waxaa fikirka uu wato ayaa qaldan xeerkan ma adaaban kuu dhiibay su-aashaase xeerkan yaa leh bal ii sheeg cidda la dee de ka jawaab su-aasha yaa la dee warda hadla qarankaale soo maaha adeer reer ma la dee ninka aaminsan inuu reer leeyahay waa ninkaa gudcurka gudaya de waxuu doono ku hadlaya eela buur baa laga daadegay halkanaa la fuula cirkaa la koray laakiin qarankaale adeer xeerkan xeerarka horena waxba kama duwanaa waa masiir ummadeed waa la eegaya bil baad sheegaysaa in ka badan buu qaadan karaa somaliland gebigeedu waxay noqotay miidiyaha laga rimiyaa nin walba wuxuu doonu ka hadlayaa laakiin annagu wixii aanu xal moodno ee qaranka u xala annagoo dhinacna u ciiraynin insha allahu shuruucda waddankana waafaqsan baanu soo saari doonno way ma laga yaabaa inaad wax ka saartaan waxna ku dartaan waa haadee maxaana lagu keenaa hadda wax ka bedel iyo kaabis buu qaadanaya insha allahu laakiin guddoomiyihiinoo iminka aan waraystay wuxuuhee xeerka waxba lagu darin ba guddoomiyihiin aan hadda waraystay adiguna waxaad leedahay xeerkii waxbaa laga bedelaya waxbaa lagu darayaa sidee isu qabanaysaa aan isfahanno ismaynaan fahmina dee waxaan kuu sheegayaa anuu xeerka maxaana lagu keenay
برشاك مجلس كتالا وحكي بدل يكابس قول هو كلا وحكي بدل يكابس بكسوس مية سامع أنا كمان الرأي لهين قدومي هو شخص ده عطاء ورئيسته لكن لكن لا لكن وحي خلطنا ولا قص عري وحي أنا ورقنين ونكسين ولا قص عري هذا رح نقول شيء جيه قدومي قرت دوا شخص يوم كم ده حلب أنا ده اللي بيستيت حلب أنا بعد طورتي عرك كم صارعين يقوم بنا قدومي كده جاي وصدح شو قدومك قدومي إيه اللي بكو حجين اللي بكو حجين بتشوجا هوا شكو فلان هذو لو في هاد تشوجنا واسكوميت مركو ربك قالهم باق بين شري شقذا قله أيسقو شير قرين شري شقيستا تسيو ماذا قلنا الحين حلبانة ذا قبل شري شقذا أيسقونا وشير ما نكبوها الله بقى قدومي كحجنا هالرأي كفر يعني مركو أيسقو دوحو شير قرين شريون إن شير قرين شريون شرك وحبك ما بستوب يعني قرنك لكن تم تحتوي على هذا هين دورشون كي بقى كحنا دورشون كحنا وتلي بيشكو بتونا هذا دعان دورشون ك كمش كوا كوا ورقة صوص عري وين وكو دكرات صوص عري مده حيون دكرات صوص عري طورش هذا واللي سلوا فخسينا إسعار نقطه لكن على مسؤول شو حسعر أنتوا أنا كورد عينين يا قلي يا طورش هذا حقوق سمن بين ما أنت اللي صدق حدا صدق حيت ثمن كأربعة أورو أنا حسب يوم ما قانة وأورو صدق حيت ثمن كحقوق سمن بين الغربة إن أنا صوص عرنا نن لورن ما يعيد كدرك نن لورن ما يبور بصارنا وحلصيو لكن وحن ربنا هذا رنا وقرن كانوا دارنا إن أنا العاف ما قبتكوا يقنو قرنك أنا الشروع ده قدك وافتش